warqad lagu aqoonsanayo dowladda Khartoum State of Somalia ayaa waxaa soo saaray xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Shimbawl ee dalka Mareykanka. Qaraarkan ka soo baxay golaha deegaanka ee magaalada Shimbawl ayaa u dhignaa sidani. In Somalia, but also here in St. Paul, is vitally important and very, and it really is a tribute. Having slept for a very long time to make this happen, to be honest with you, Wow. Thank you. Cool. Xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Shimbawl waxa ay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yihiin bulshada Khartoum State of Somalia. Laba, waxaan taageeraynaa oo aan aqoonsanahay magaalada Lascaanood, dowladda ku meelgaarka ah ee dhowaan lagu dhisay oo ka mid ah isteedyada Soomaaliya. Saddex, bulshada Lascaanood ee gobolka Sool ee Khartoum State of Somalia waxaan uga mahadnaqaynaa doorashooyinkii lagu soo bandhigay dhowaan ee uu qabsomay sida nabadda ah, waxayna taasi caddaynaysaa sida ay bulshadaasi uga go'an tahay hannaanka dimuqraadiyadda iyo nabadaynta deegaankooda. Afar, horumarka ay Lascaanood ka samaysay nabadaynta iyo xasiloonida gobolka, sida uu saameynta togan ugu yeeshay nolosha dadka deegaanka iyo deegaanada ku xiran intaba. Shan, qurbajoogta reer Lascaanood ee ku dhaqan magaalada Shimbawl waxa ay wax weyn ku soo kordhiyeen hiddaha iyo dhaqanka iyo horumarinta bulshada magaaladeenna weyn ee Shimbawl. Waxaanuna ka codsanaynaa in ay sidii hore noo sii ahaadaan. Lix, waxaa la go'aamiyey in golaha deegaanka ee magaalada Shimbawl uu aqoonsado doorashadii nabadda ahayd ee Lascaanood lagu qabtay ee lagu doortay hoggaanka SSC Khartoumo, islamarkaana ay qireen horumarka laga sameeyey horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo guulihii dagaalka ee ay ka gaareen Somalilan. Toddoba, waxaa la go'aamiyey in golaha deegaanka ee Shimbawl ay u mahad celiyaan xubnaha qurbajoogta ah ee ka soo jeeda Lascaanood oo hadda Shimbawl ugu yeeray gurigooda, waxtarka qiimaha leh ee ay ku leeyihiin magaalada Shimbawl. Waa Maxamuud Suleibaan, telefishinka caalamiga ee V O S T V, Garowe, Puntland, Soomaaliya. What happened in Minnesota, what happened in Somalia, in Lascaanood, dictates what happens in Twin Cities. And that's why we have huge amount of Somali Americans in Minnesota. And so thank you so much again. I'm going to have you say a few words. Yes. And then our leader here, I'm going to have you follow up.